loogu qaaday tababarka dalka Eritrea wulina halkaasii ku sugan. Dhalinyaradan ayaa walwal iyo cabsiba ka qabay in ay nala hadlaan iyo waxa ka soo laaban kara hadalkooda warbaahinta. VOA waxay sababa amni darteed aysan u soo gudbinaynin magacyada iyo xirooyinka ay ku jiraan dhalinyaradan Soomaaliyeed. Sidii aad ku maqasheen warbixino hore oo ay VOA-du ka sameysay, dhalinyaradan loo qaaday tababarka ciidan waxay gaareen Eritrea sanadkii 2019-ka, waxaana qoristooda iyo diyaarintoodaba gacan ka geystay hay-adda nabad sugidda qaranka. Waxaa ciidankani lagu qaybiyey nidaamka 4 iyo barka oo Soomaaliya ay wax ku qaybsadaan hadda, waxaana damiinka ahaa qaarkood nabadoonnada beelaha, halka qaar kalena ay damiinka ahaayeen xildhibaanada. Qaar ka mida nabadoonnada damiinta u noqda dhalinyaradan loo qaaday Eritrea si loogu qoro ciidanka xoogga dalka waxaa ka mid ahaa nabadoon Maxamed Xasan Xaad. VOA-du waxay weydiisay nabadoon Xaad sida ay ku timid damaanada uu qaaday ee dhalinyaradan iyo waxa uu kala socday tababarkooda iyo halka loo qaadayey. Horta annaga intaan kala soconna waxa weeye dhalinyarada sideedaba la ciidamaynayay, ama nabad sugid ha ahaato, ama militari ha ahaato, ama ha ahaato boliis, inta badan odayaashay soo mari jireen qabaa'iladaa loo qaybin jiray markii dambena dowlad goboleedyada xaggooda iyo haddana ka timiday. Galmudug markaan soo dhisnay oo dhowr bilood la joog ka dhacday, waxaa nala soo weydiiyey ciidanka nabad sugidda oo galmudug lagu aasaasayay ciidamada nabad sugidda qaybta anagu aan ka helnay beesha hoose, anagu aan nabadoonka gaarka u ahayd. Qaybta ay ka heshay ayaa layidhi ciidamadaas lambarkaasaad soo gudbinaysiin, wiyala idin imaanaya nabad sugidda ka tirsan. Marka wiyashaas ku wareejiya dhalinyarada intaas la ego, weliba shuruuday soo raaciyeen oo inay dugsi sare ka baxeen, ugu yaraan inaysan balwad lahayn, awoodan la aamini karo, ciidan loo aamini kari inay yihiin sida horeba oo ahaa jirtay. Saasay noogu soo sheegeen. Wixii aan aruurinay odayaasha kale bay anugu aruurinay, ilaa intaan xasuusto 44 aruuraan aruuriyey oo dhalinyaro ah. Waxaan geynay taliska nabad sugidda meel oo ka tirsan oo bariga ku taala, inay ahaadaan malayna xaafada la yidhaah Shingaani Maqaad Nuushidhow, meel la yidhaaho nabad sugidda ay markaas lagu qoraayo, ilaa haddaba waa lagu qoraa malayna. Meeshaasaan geeyey 44 cunugaan anugu aan damiinka ahay, sawiradayda iyo maaragtay iyo ayaga sawiradooda iyo wixii un brosayska markaas meesha yiilay ayaan diyaar garaynay. Laakiin annaga wixii nalo dhahay waxay ahayn 2 arrimood keliya: ciidanku inay nabad sugidii galmudug lagu aasaasay ciidamadeeda yihiin, 1, in loo qaadayo Turkiga; 2, intaasaa annaga aan ku geynay ilmaha hoosaasaan loo kaga qaaday. Meeshaan geyna waa nabad sugidda meel qaasoo markaas tababar lagu sameynayo, ilaa haddana in lagu sameeyo aan jecelahayo la yiraahdo Nuushirbo way ahayday. Dhalinyaradan ayaa qaabka loo qaaday waxaa ku daboolnaa mugdi iyo shaki badan, waxaana soo baxay inaanan marnaba waalidiinta, nabadoonnada beeshooda iyo dadkii kaleba aan loo sheegin in ay Eritrea ku soo tababar qaadanayaan. Sidoo kale ciidanka lama marsiinin hanaanka ciidamada tababarka loo soo diro, waxayna ahayd mid si gaara ay hay-adda nabad sugidda gacanta ugu haysay. Samira Axmed Geyt waxay ahayd la taliyihii dhinaca amniga qaranka ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre xilligaasi. Waxaana aan weydiiyey waxyaabihii ay xafiiskoodu kala socdeen dhalinyaradan tababarka loogu diraayo Eritrea. Xukuumad markay tababar sameynayso, waxaa wadanka loo diraya mise wadanka tababarka sameynaya heshiis lala gala? Training wuxuu ka bilaabaa heshiiska labada dal. Trainingkan oo hadda sheegaysid heshiis oo xukuumadda saxiixday ma jirto. Haddii aan tusaale ku siiyo ciidanka Turkiyada oo kale, markaa tababarka loo diray heshiis oo wasiirkii horaa Gaashaandhig oo hadda speakerka baarlamaanka, isagaas heshiiska saxiixay 2018-kii, heshiiskaas golaha wasiirada la keenay ee meeshaasa lagu ansixiyay. Heshiiska oo Ingiriiska hadday ku tababaraan ciidamadeena markii baydaba joogaan, sidaasa golaha wasiirada loo keenay, wasiir Amar Kamdaa keenay. Heshiis kasta waxaa la keenaa golaha wasiirada, meeshaasa lagu faahfaahiyaa oo kala laga bixiyaa. Heshiiskan oo ciidamadan hadda sheegaysid heshiis wasiir saxiixa ma jirin, anagana nama soo marin. So wax oo aan anaga faahfaahin badan ka hayna ma ahan, waxaway wax hool oo xafiiska madaxweynaha laga waday. Madaxweynahana waxaway taliyaha ciidamada qalabka sida, asaga u madax banaanaa ciidankaas tababaridooda iyo sida loo maamuli lahaa. Inkastoo xilliga dhalinyaradan la diraayay uu xilka haya ra-iisul wasaare Qeyre, haddana Samira waxay xustay in wararka dhalinyaradan ay u maqlayeen sida dadka kale ee caadiga ah oo xog gaara aanay marnaba ka helin.
runti falastiin aniga inta suuqa laga sheegay aan la socday ciidamada badanna waan waa isbara waa iskaranayne soo ciidan oo ka hadlay ciidan aan arurineyna oo waxaan geynayna xeer xibil ee ciidankaas aan diiwaangelinaya waxaa loo wadaa toobar intaas waan la soconay cabaarka bacdina waa maqalnay in eritrea la geeyey laakiin inta suuqa laga sheegay in wax intaas wax ka badan aan maqalni ma jirin ciidanka nabadsugidda diiwaangelinaysay oo tababarka u qaadaysay ciidanka nabadsugidda markay tababar u wadaan arrin oo on a need to know basis waayo waxaa dad yar dad kooban informationkaas la siiya so information meel kasta yaala ma ahan dhallinyaradan oo v o e du la hadasha ayaa sheegay inaanay ka warhaynin cid ka qayb gashay dagaalka gobolka tigray balse waxay sheegeen in ay ku nool yihiin xaalad nololeed oo aada u liidata oo si aan wanaagsanayna loola dhaqmo waxayna sheegeen in ay gaajo iyo caafimaad darro u dhinteen qaarkood waa kan mid ka mid a dhallinyaradaasi oo sababo amni darteed aanu magaciisa u qarinay oo ka hadlaya xaaladooda nololeed meeshaas waxaan tagnay 2000 kadisiiya kanada xeradaas waxaan ku jirnaa rakeeday 500 ciidamo kale soomaaliyanaga jira intay yimaadaanna ay leeyihiin tirikoodooda kuma sii karto dagaalkama aanaan aadin laakiin aryo kale oo dadku inay ka aadaan waadaan kartaa laba xero kale dibisiya naga sheegayay oo tababar aan ku soo qaadanay in xeryahaas kale ciidanka dib laga keenay ay dagaalkaas aadaan waadaan kartaa dad kale xeryahaan keeniyinay waa jiraan oo rag badan ahoo minnaayin kuwa indalaan u dhintay maalinkaas bishii madaxweynuhu hadda wuxuu noo yimid bishii sagnaad ayuu noo yimid daddaas xero waxaa layidhahaa lagu leeyay maalinkaas waxay ka tidi cad ariga 9 iyo 5 ahaa lagu jiray raggi maalinkaas dhaawacmay al-aankan waa dhaawaca maashaa dadaayaa dad daawiyihii inay laga arko midki madaxa xanuuna iyo midki dhaawacmana kanini dibidii ka liyidhaha lasiiyaa garsimaanku yeeda ore soomaaliya laga isticmaali jiray dadka hadda anaa xeradaas dad nabadaas dad badan waa jiraan oo haddeertaa markii la yara baxay dad badanay la dilay waa jiraan dad ninku yidhaahdayna waa jiraan markii la keenay al-aankaana waa siinayaana waa soo dalgalayaan dadkaa dad wax soo qaran maahan inay dileen iyadu inay iskudu dhinteen qofka waa laba arka jirka iyo dhamaayada dhallinyaradan oo intii aynu la hadlaynay ay cabsi badani ka muuqata ayaa inoo sheegay in qaarkood ay qabaan xaalado caafimaad oo keenay inay indhabeelaan sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay qaar ka mida dhaawacyo soo gaareen aysanna helin wax daawo ah welina ay dhaawacyadaasi u jiifaan dhallinyaradan waxay sheegeen in mar uu madaxweynuhu soo booqday loo sheegay inaanay xaaladooda dhabta ah ka warrami karin isla markaana dhowr qof loo soo xulay in ay madaxweynaha la hadlaan kuwaasi oo la cabsi geliyey si aysan dhibaatadooda u sheegin haddeerkaan ilitiriyaan anaga bulshada socda hadalkayga hadada noqdaan aniga waa dilaha oo waqti aan leeyahay laakiin ummadda kaleo soomaaliya inay soomaali u gargaartay waxay qabataan rabaa waxaan ujeedayna anaga wax nala laafinayna mal wuxuu naga dhacay hadda ka hor dowladda soomaaliya iyo midir mitri intaaleeyay hadda ka hor naga dhacay iyo hadda kadaal naga dhacay mid kale oo ka mida dhallinyaradan ayaa baaq u diray shacabka soomaaliyeed isagoo codsaday in laga soo gaaro anaka mid aan bulshadooyinka soomaaliyeed ka codsanayna waxay tahay maadaama dhallinyaro soomaaliyeed aan ahayn annaka dalkuna aan u baxnay inaan wax ka qabano dalkii aan u baxnay ama dadkii naga qaadan isbedel bulshooyinka bedeliya oo matiga la geliyay annaka nolola dhaqmay sidii dad oo baalki aan la rabin oo dad aan wiki naga lahayn ama dad soomaalinimo ka baxsan nagula dhaqmay waxaan codsanaynaa dadka soomaaliyeed intuu waxbarata ama siyaasi ahaato ama guri ha joogto ama hooyo ahaato ama oola jir ha ahaato ubi waxbarata oo soomaaliya waxaanu isku daynay inaanu la xiriirno dowladda eritrea si ay uga jawaabaan eedeymaha dhallinyaradan balse waa ay ka gaabsadeen sidoo kale hay-adda nabadsugidda qaranka soomaaliya ayaanu la xiriirnay gaar ahaana agaasimaha hay-addaasi fahad yaasiin balse codsigeennii kama jawaabin saraakiil hore oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda ayaa v o eda u sheegay in howshii ciidamadan lagu quraayay iyo qaadistoodaba ay ahayd mid dad kooban ay maamulayeen sidoo kalena wax dokumenti socdaal ah
ما أيسن هيسن دلنيردن حلقي لقاذي نبدون حاد أيا شاقي إن أمر كيكو باد إي قروس تويلشن أي كسو قارتي قل مدوك نبسوكد دي نغسو قارتي عنا مالكا لوح نوبة مركور قل مدوك نوبة تمدي أو مسوكين قل مدوك في العيضة ما لاسا لقرا قل مدوك لقرا وان نبسوكد قل مدوك لقاس آسي نبسوكد دي عيضا كنبسوكد مركا وحال لقينا تربية مركا ماشا ساد قيني سين قيب طوانا وقال لهين مركا قفك إذين شاقي أو أرنتان إن كور قلي يوها قفك إنا إلى مهربو لكن ماشا واحد جوغي ما مولا جوغي ويبالي يراه سراكيرو كتر سن إذا ماذا نبسوغيدا جوغي أو كلا سرعيه إذا كلوغ أرونا ماشا وماشا كلا سيهان إلا حدا نوي تايمة مركا قفك هاتا عنيقا إيري إنا حسوس تم أمالينا لكن ماشا هاتي مدحا إلا هذي وعلينا مدحا دي ماشا يمجوك تسان أمالينا marka een qolada idin sheegto idin tir dhalinyaradaasi aad ku soo aadmo maamulka galmudug ama sawa madaxdan nisa ama markii hore galmudug ay naga soo gaartay warku nambar galmudug uu nooga yimiday laakiin ujeedku waxa uu ahaa ciidankaas la qoraa iyo in maaragtay ay loo qoraa galmudug ee nabad suguduna oo ay qoreyso ayadoo ay tabar ka geeyneyso Turkiga marka sidaas uu qorsho u ahaay markii hore nabad suguduna marka geysteen marka nabad suguuda markaa geysteen yaa mas'uul ah oo idii ka gudoomay oo aad ku wareejiseen oo aad saxiixa iyo damaanada saraakiil yar yar anaga gudoontay laakiin sheekada meesha tiila waxay ahayd taliyaha nabad suguuda oo hadaba joogo nabad suguuda ay madax u ah oo leeyahay Fahd Yasiin Haaji Daahir ninkaas ah amarka inuu soo baxsho nolo sheegay asagana wuxuu ku dhamaanay wasiirka warfaafinta dawladda federaalka Soomaaliya Abuukar Cismaan Dube oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidanka Eritrea ay la mid yihiin ciidamada kale ee dalalka dunida tababarka u jira isagoo sheegay in si gaar ah loo siyaasadeeyay ciidamadaasi dalal badan ayaa ciidamayno tababaray oo inuu uga mahadcelinayna qaarna ilaa hadda inoo tababaraan qaarna mustaqbalka inuu rajaynayna inay inoo tababari doono laakiin waxaad moodaa إلا السياسيين أيوه إذا ماذا كم قن إذا ماذا الصوماليات يتوبر كم قن سيد إذا عيدا واحد نقطة والله يقنا وقف فرة متشورة قنجرة جوا الصدي إنه دل كيسة يدك كيسة يدين كيسة يشرف كيسة دفاعه ما تشير قف لجو خصبه إنه عيدا نقطة قف ولا يسعى اختيار ودورته إنه دل كيسة يدك كيسة يدين كيسة يشرف كيسة والنفط كيسة kubidasho dalyarada go'aanka qaadatay waa ku hambalyeynayna inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasada laga sheekeynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka oo tababarka ku maqanina kuwaas ilin bay leeyihiin arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea horaba waa u sheegnay sida ay wadamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamay noogu maqan yihiin bay Eritrean ciidamo tababar ku maqan yihiin horena waa u sheegnay qayb bay ka yihiin wadamada inoo tababara laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Ethiopia ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigre ma jiro ciidan Soomaaliyeed oo Aksum dul fadhiyaan ma jiro laakiin waxaan ku celcelinayaa in ciidamada aan la siyaasadeyn meel ay joogaanba ciidamada tababarka ku maqanna maadaama aynu mustaqbalka rabno ciidamadeennu inay ku filaadaan difaaca qaranka inaan la siyaasadeyn hooyooyinkana maalin walba laga ohinaya inaan laga ohin maalin walba wiilal Soomaaliyeed baa difaaca u taagan gobol walba taagan degmo walba taagan naftooda horay dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ku jirta xilli kala guura ayay ku adag tahay in dhab sax ah ay ku xalliso dhibaatada laga soo sheegay ciidankan iyo xaaladda adag ee ay ku jiraan sidoo kalena waalidiinta maalin walba wadooyinka taagan ee ilmeynaya ayaa ah mid culayskeeda leh oo ay dowladdu indhaha aanay ka qabsan karin dhalinyaradan oo intooda badan markii la qaadayo ay da'doodu ka yareed 25 jir ayaa u badnaa dhalinyaro dugsiga sare ka soo baxday xogaha ay VOA-du helaysana waxay muujinayaan in markii horeba qaab qiyaana ah lagu geeyay Eritrea balse ay ugu filayeen dalal kale inuu